xilli dawladda Soomaaliya ee dadaala isdabajooga ugu jirto la tacaalidda iyo ka hortagga cudurka safmarka ah ee COVID-19 oo dalka saameyn weyn ku yeeshay ayay maanta mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Soomaaliya waxay qalab loogu talagalay ka hortagga cudurkan kala wareegeen madax ka socotay urur goboleedka IGAD Maryan Maxamed Aadan Shaacir agaasimaha caafimaadka iyo nafaqeynta urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya ayaa sharaxday qaybaha uu ka kooban yahay qalabkan. Maanta waxaa farxad iyo sharaf noo ah inaan ku wareejino aqab caafimaad oo loogu talagalay ka hortagga coronavirus urur goboleedka ku wareejinaysa dowladda federaalka Soomaaliya aqab caafimaad oo qiimihiisu gaarayo ilaa iyo 175,000. Tani waxay ka qayb tahay dagaalanka lagula dagaalamayo cudurka coronavirus ee safmarka ah ee dhibaatada xoogan ku haya bulshada Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, anigoo salaan idinkaga sida xoghayaha guud ee urur goboleedka Dr. Warkanet iyo Madam Fatxiya Alwaan, waxaan idin leenahay nagala wareega qaabkan agabkaneyti oo caafimaad oo isugu jira waxyaabo badan. Ambassador Jamaal Axmed Ibraahim oo ah wakiilka IGAD ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in agabkan oo si siman loo wada gaarsiiyey dowladaha xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD uu qayb weyn ka qaadan doono ka taxadirka cudurka halista ah ee COVID-19. Arrintan maanta aan ku wareejinayno agabkan dowladda federaalka waxay qayb ka tahay istaraatiijiyada IGAD oo ka hortagga lagula dagaalamayo cudurkan coronavirus. Sidoo kale intan oo kale ayaa ma aragtay dowladaha ku bahoobay IGAD mid walbo internet oo kale taa ma aragtay aa la gudoonsiiyey. Waxaan kaloon ma aragtay diyaar IGAD haddii aana diyaar u nahay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed inaan garab istaagno markay xaaladaha sidan oo kale ay dhibaato ay ka taagan yihiin. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Dr. Fawsiye Abikar Nuur oo qalabka la wareegtay ayaa u mahadcelisay urur goboleedka IGAD waxayna dhinaca kale xustay inay bogaadinayso dadaalada wax looga qabanayo cudurka safmarka ah ee saameynta ku yeeshay dalkeenna. Qalabkan wuxuu faa'iido u leeyahay ka hortagga cudurka coronavirus iyo qalab kale oo ay isticmaalayaan dadka la falgalay, dadka xanuunka qaba ama la shaqeeya dadka xanuunka qaba. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo doorka weynay IGAD ka qaadanayso kaalmada ay kaalmeynayso wadamada IGAD ku jira iyo guud ahaanba wadamada kaleeto ay kaalmada u fidiso. IGAD meelo badan ay nagala shaqeysaa, ma aha yacni urur goboleed hadda noogu horeyso kaalmadiisa. Waa u mahadcelinaynaa, waxaana ka rajaynaynaa mar walba inay meeshaas ka sii weynaato wada shaqayntii. Dowladda Soomaaliya ayaa sameysay tallaabooyin kala duwan oo looga hortagayo halista cudurka safmarka ah ee COVID-19, waxayna dowladda weli wadaa dadaalo isdabajooga oo lagula tacaalayo loogana hortagayo halista cudurkan saameynta weyn ku yeeshay dunida oo dhan. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.